iyadoo maanta dunida muslimka looga wada dareeray tukashada salaada ciid al adxada ayaa waxaa sidaasi si lamida magaalada ceyrigaabe xarunta gobolka sanaaga looga dareeray tukashada salaada ciid al adxada iyadoo labadii ragcadood ee salaada ciid al adxada lagu tukaday garoonka daala stadium ee magaalada ceyrigaabo waxaana shacabka salaada kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrigaabo culimowdiin salaadiin iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyna waxaa dadweynihii halkaasi ku tukanayay khudbado kala duwan oo la xidhiidhay ammaanka gobolka u jeediyey maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil xaaji nuur barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay iyo qaar ka mid ah salaadiintii tukashada salaada ka soo qayb galay waxaynu ka baryaynaa inay noo adkeeyo amniga iyo iimaanka labadaba ugu horrayn ceel afweyn sidaa ogtiin dad khayr qabaa lagu keenay salaadiin baa lagu keenay guurti baa lagu keenay waxgarad baa lagu keenay bogoodiina barcadkoodaa la isu mariyey ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u adkeeyo oo u xidho dadkaa u yimi ee salaadiinta ee guurtida ee ehlu khayrka ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro arrimaha kale jiraynu ognahay ee fidnada ee ka jira degmadeenna ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naka baktiiyo arrimaha jira ee degmada ceergaabow reer ceergaabow aanu guntanno ilaahay salaada inaka aqbalo dembigeennana allaha dhaafo markaa dhammaan waxaan leeyahay caalamka islaamka iyo dadka af soomaaliga ku hadlaba ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr. Intaa kadib, maadaamaan ka mid ahaa ergadii muddada bisha ku dhadhow joogtay ceel afweyn, waxaan doonayaa warbixin yaroo kooban inaan diga siiyo insha allah xaaladdu halkay marayso. Dhammaanba gobolka waxaan leeyahay madaxda gobolka aad iyo aad baad ugu mahadsantiin hawsha laydigu soo gaadho, haddana meel fiican bay marasaa. Wiigan baa biidnillaahi tacaala loogu talagalay in lasoo gabagabeeyo. Imaka wuxuun baa lagu maqan yahay uun agaasinkii iyo qodxa ka wada saaridii uun baa lagu maqan yahay, taasoo ay isugu midoobeen dadkii walaala ahaa ee labada dhinacaha labada beelood ahaa ee isku dhucu ka yimi oo qaybta ugu muhiimsan runtii qaatay. Ilaahay nabadda haynoo dheereeyo, haynoo waasiciyo, ilaahay yowmidiin gobolkii nabad ku waara, ee nabad ku waara oo walaala noqda oo horumarka adduunka iyo aakhiraba hore u gala. Ilaahay hayna ka yeelo kullukum ciid mubaarak, dhammaantiin baa nabad ku ciida. Horta awalan waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa oo uu soo faray madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, ahna ku simaha madaxweynaha qaranka. Salaantaa waa guddoomiyey arrimihii ceel afweyn sidaa la sheegay ayay aad iyo aad run ahaantii meel wacan bay maraysaa, waa gebagebo. Dadyowgii walaala ahaa ee ay wax kala gaadheen ayaa qiimaha u weyn sameeyey oo arrintii soo fududeeyey. Waxaan leenahay ku sii dadaalo, sii adkeeya insha allahu. Waxaan halkan duco iyo ammaan iyo bogaadin u marinayaa golaha guurtida ee inoo yimi iyo salaadiinta guddiyada labada reerood ee dhexdhexaadka ah, ciddii ka soo qayb qaadatay ee hawshaa nabadda u timi. Jazaakumullahu khayran jazaa. Tukashada salaada ciid al adxada kadibna waxaa dadweynihii halkaasi ku tukanayay oo wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ciidda ay hawada isu mariyeen hambalyo iyo salaanta ciid al adxada awgeed. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto waxaan leenahay ciidka ciidkiisa ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Reer ceergaabo waxaan si gaara u sii leeyahay ciidka ciidkiisa ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaarsiiyo. Meel joogtaba waanu hambalyeynaynaa macdal ciideyn baa u leenahay, amni iyo salaamo ku ciidaan u leenahay, barwaaqo ku ciidaan u leenahay. Dirayaa hambalyada ciidka shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay kala joogaan daafaha adduunka iyo ummadda muslimkaaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa anigoo ah Boqor Maxamed Nuux oo ku sugan degmada Ceergaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay maalinta maalinteeda caafimaad iyo nabadqab inagu gaarsiiyo. Marka hore ciid mubaarak, ciid mubaarak wal kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ciiday, dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaheeda, saddexda gola qaran, dhammaan tifigan star ilsar, dhammaan bulshada oo dhan baan salaamaya. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda muslimka ah waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta adduunyada ka joogaan.
waxaan kala ciid mubaarak leeyahay hooyada macaan oo joogta wadanka ingiriiska caruurtaydii in alaaliya intii garanaysa magacaagii muuqayga waxaan leeyahay ku ciida caafimaad san bismillaahir rahmaanir rahiim ciid mubaarak kula caam waantum bil khair ummada muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum bi salihaat al a'maal halka markaa waxa ka faa'iideysana salaan dhamaan laanta socdaalka ciidanka socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeya general maxamed ismaaciil andeyb baan ka salaamayaa waxaan u rajeynayaa dhamaan ciidanka socdaalka inuu sanadkan sanadkiisa ilaahay ku arsiyo ciid barwaaqo iyo bashbash iyo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo